madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliix oo safar ugu magnaa dalka Jabuuti oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay eedeymo lala xidhiidhiyey oo ku saabsanaa xadhigga xubnaha golaha deegaanka degmada Sayliix inuu isagu mas-uuliyaddiisa leeyahay isla markaana faragelin ku hayo golaha deegaanka degmada Sayliix. Arrimaha maayarada iyo dowladda hoose wasaarad baa inoo qaabilsan, wasaaradda arrimaha gudaha inuu samaysanay, wasaaraddan hawshaas quseysa, hawl aniga soo quseysa maaha. Waxa eedona waa iska dee, waa iska holeyn madaxa eedda, waa iska ayaan, waa iska iska marmariyaa. Laakiin hawshaas wasaaradda ayaan iyadu way diinaysaan si wax uga jiraan. Safarkaan tegey safar wuxuu ahaa gaara, safar shaqo ma ahayn, hawleyn gaarkaan u tegey iyo hawleyn way soo dhamaaday runtii. Mudane Sayliix oo mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa sheegay in dib u dhici ku yimid doorashooyinka Soomaaliland ay saameyn ku yeesheen geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland. jiro doorashada dhammaanteed diyaar bay noqon qarankeena Soomaaliland dhammaan diyaar u ah, sababtoo ah waad ogtihiin dib u dhacyadu ma nagu dhacay, taasi waxayna dhaawacday dimuqraadiyadeed ee dhaawacday. Wax qadar alla keeno oo inaga force majeure inaga xoog badan mooyaane, maanta waxaynu uwa diyaar nahay dhammaanteen doorasho xore oo xalaal aynu galno. waynu ogtahay maarta weelkeedina waynu bilownay, labadii gobole horeysa waa inaga maarta aynu kaalqaybintii bilownay ku guuleysanay 180 ka badan dadkii qaatay. Hogsoonku baxana waad ogtihiin labada gobole waaweyn ee Togdheer iyo Badajeex baa bilaabmaya.